السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا وان إذن سلامينا هالكا آن إذن كلا soo hadlayo waa page-ka walaashay Suhayba Badqas waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah sheekooyinka xikmadda leh sheekadan waxay ku saabsan tahay nin ku noolaan jiray wadanka Nigeria ninkaasi qisadiisa iyo sheekadiisa ayaan idin la wadaagaynaa kadibna waxaan idin la wadaagi doonaa xikmadda ka dambeysa sheekadan oo aan u soo qaadanay ninkan wuxuu ahaa nin xaasile ah oo caruur badan haysta guri kira ahna ku jira waqtigii uu shaqeynayayna wuxuu ahaa nin iska xamaali ah oo nolosha wax dhaafsiisan maysan soo gali jirin shaqadii ayuu ka tagay oo waxaa ku dhacday shaqo la'aan kiradina uu iska bixin waayay ninkii guriga uu deganaa oo kirada ah lahaa ayaa waxa uu yiri kirada haddii aadan bixinaynin guriga waa kaa xiranaya waad ka guuraysaa adiga uu isku dayay inuu bixiyo laakiin way u suurtageli weysay kirada markuu bixin waayay ninkii caruurtii iyo alaabtii banaanka loo dhigay arintaas waxay ku dhalisay marka fikir iyo maxay ahayd walaac fara badan kadib wuxuu sameeyay wuxuu codsi u diray shirkadii uu ka shaqeynayay maamulkeeda isagoo weydiisanaya lacag deyn ah oo uu hadhow gadaal ka siin doono laakiin waxba jawaab fiican ah kama uusan helin oo lacagtii deynta muusan helin kadib haddana wuxuu isku dayay inuu la hadlo qaraabadiisa oo uu weydiisto lacag inay siiyaan oo ay caawiyaan qaraabadina waxba lacag ah maysan siinin weli muusan quusanin wuxuu la hadlay ninka hogaamiyaha u ah bulshadiisa si uu u caawiyo isagina wax jawaab fiican oo uu ku qanca kama uusan helin wuxuu sameeyay markan inuu Facebook inta galay uu diray fariin uu ku soo qoray post uu soo galiyay oo uu leeyahay waxaan rabaa in la caawiyo wax caawiyan uu waayay oo waxa Facebook uga soo baxday 2 like oo kaliya wax comment ahna lama siinin muusan quusanin ismana dhiibin telefonkiisu baaray wixii lambar ugu jiray oo 120 ah buu wuxuu u diray fariin uu ku weydiisanayo caawinaad ah inuu u baahan yahay lacag laakiin waxa uu soo jawaabay 10 qof oo kaliya bal qiyaas 120 qof adigoo la hadlay oo 10 qof ay ku soo jawaabtay laakiin 10 qof maysan caawinin marka laga reebo hal qof 6 qof waxay yiraahdeen waxba kuma hayno wax cudur daarna oo maysan raacinin afarta soo hartay hal qof wuxuu siiyay 20,000 oo lacagta wadankaas oo lacagta neeraha la yiraahdaa 20,000 waa garan kartaa qof guri kira ah laga rabo oo 120,000 ah waxa uu soo kordhinayso laakiin waxay u dhaantay wax la'aan kadib 3 qofna waxay yiraahdeen waan ka xunnahay kuma caawin karno waqtigan qof dambe telefoonka qabtayna maysan jirin xaaladii ku xumaatay wuxuu is yiri bal magaalada aade soo raadi wax aad cid ku caawiso iyo inaad wax xallin karto wuu baxay sidoo uu wareegay gobolka ku dhacay habeenaa lagu gaaray wali isagoo socdo oo aanan quusanin oo xal raadi isleh ilaa ciyaalkiiba banaanka u yaaleen ba si kadis ah waxa ku dilay gaari truck ah oo dhintay waaga markuu bariyay geeridiisa waxa maqlay dadkii asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo kulli dadkii inta garanayso dhan markii geeridiisa ay soo shaabaxday oo la ogaaday inuu dhintay qofka uu reeyay wax qabtay wuxuu ahaa ninka guriga ka soo xirtay albaabkii uu furay alaabtii caruurtii soo xareeyay si uu tacsido la qaybsado ninkii hogaamiyaha beeshooda ahaa cunto iyo raashin iyo waxyaabo la karsado keenay qoladii saaxiibadiis ahaa waxay sameeyeen oo ay isla shaqeyn jireen laakiin marka hore tacaawin waayay lacag iska soo aruuriyeen 300,000 ah dadkii kale qaraabadiisa waxay soo aruuriyeen 1 milyan iyo 200,000 waxa uu soo haray Facebook oo fariinta dhigay uu yiraahdo caawinaadaan rabaa in ka badan 2,000 oo qof share gareysay waxayna muujiyeen siday uga xun yihiin inuu dhintay laakiin markii uu caawinaad u baahnaa muusan ka helin intaas oo dhan xikmadda marka sheekadan ku jirto oo aan u soo qaadanay waxay tahay qofka marka uu ku baahan yahay ama uu caawinaad weydiisto haddii aad caawin karto caawi haddaad wax la xallin kartana wax la xalli
sababtoo ah marka uu qofkan dhinto ama uu ka maarmo ama uu ka baxo xaalad uu caawinaad uga baahnaa inaad u murugooto ama maxay ahaydee aad wax u qabato xilligaas waxba ma soo kordhinayso. waxaa jirta oraah ay Soomaalidu tiraahdo qof macaluul u dhintay baa tacsidiisa geel laga qalaa, oo qofkan markuu baahnaa oo intaas uu soo rafaadayo oo gaajo uu u dhimanayo heer uu gaaray inuu gaajo u dhinto wuu waayay cid caawiso. laakiin markii uu dhintay maxaa la sameynaya tacsidiisa geel laga qalaya, geelaas la qala marka asaga waxa uu soo kordhinaysa gadaashiis iyo dadka cuno. marka xikmaddu waxay tahay in qofka xilliga uu baahan yahay caawinaada uu rabo inaad la caawiyo oo xilligaas la garab istaago. marka uu dhinto waxa uu soo kordhinaysa inaad u murugootid, waxa uu soo kordhinaysa boostigiisa inaad share gareysid, waxa uu soo kordhinaysa inaad sheegtid inuu fiicnaa inuu xumaa, waxa uu soo kordhinaysa inaad ka shalaysid inuu inta caawinaad ku weydiistay aad caawin weysay, waxa uu soo kordhinaysa lacag aad soo qaado oo aad keento ama qoyskiisa inaad markaas kadib caawiso. sababta ninkaas uu dhintay waxay ahayd inuu waayay cid caawiso asagoo isku buuqsan oo stressan oo rafaadsan, inuu socday ilaa maalintii oo dhan ilaa habeenkii uu maxay ahayd waqti dambe ay ku gaarto ilaa uu gaari dil u dhintay. aad u mahadsantiin asxaabta, sheekadeena iyo xikmadeediba intaas baan ku soo koobaynaa. aadna waa idin salaamaya.